maamulka gobolka saaxiliya degmada Berbera oo ay weheliyeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda kaydka raashinka qaranka ee nadra ayaa kala diray raashin gaadhay 3,000 oo qoys oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee gobolka saaxil goorayna waxa halkaas hadalkaysu doo maray isduwaaya mas'uul ka socday hay'adda kaydka raashinka qaranka ee nadra waxaan halkan maanta ku shaacinayna in raashinkii aanu bixinay hay'adda nerford ee isgaarka abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka ayaan halka ku daafureynaa raashinkii ay qaybisay hay'adaas oo ah hay'adaha dawladda markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3,000 oo qoys waxaan joognaa gobolka saaxil waxaan uga fadhinaa maayirkii magaalada Berbera cidin iyo barasaabkii gobolka saaxil Ahmed in noo daafuraan raashinkii taakuleenta lagu talagalay dadkeena tabaaleysnaa ee abaartu saameysay tirada guud gobolka saaxil waa 3,000 sidoo kale waxa iyaguna halkaas hadalkaysu doo maray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo barasaabka gobolka saaxil oo uga mahad celiyay raashinkan hay'adda nadra iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aasaasay hay'adaasi waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hay'adan xoojiyay oo sare u qaaday maanta maalin maamul ahaan oo farxad badan tahay garan maayo in badan ayaan isdaba taag jirnay board ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadaha soo muxsiniin soo direen laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo kaydiyay si ay maalintii u baahan wax loogu qabto waa kaydkii qaranka loo keediyay loo diyaariyay ayaa maanta halkan yaala oo ka soo gaaray gobolka saaxil intaas oo qoys ayaa ka faa'iideysan doonta ilaahay baynu mahad celinaynaa horta roobabka inoo soo bilaabnay waxaanu rajaynaynaa inuu raxmadiina siyaa inoo sii shubo maanta waa in far badan baa cabtay oo marka hore oo manayd ilaahay baynu taago mahad celinaynaa marka labaad waxaan doonayaa inaynu mahad celinno oo mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku-xigeenka iyo dhamaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaarsiisay 3,000 oo raashina oo aan gobolka meelo ka mid ah u qaybin doono sida ay noo sheegeen raashino badan oo kalena way dambeeyaan insha Allah waxaan ku tiri jirnaa inaanu dadka tabaaleysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaanu wada gaarsiino raashinka hadii la hayraa intan iyo inta soo socotaba raashinka maanta waxa uu xilsaaran dad loo xil saaray oo gaara dadka waxa weeyaan ayaa insha Allah qaadi doona gaarsiin doona baabuurtiina way taagan yihiin goobihii loogu talagalay ee dadku marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba in xukuumaddu dadkii tabaaleysnaa xil iska saarto lana soo gaadho raashinada maanta halkan yaala Kamtaas Ismaan Cali wararka Aerial TV Berbera Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helaya adeegga e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida taxalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed